بسم الله الرحمن الرحيم كلانتها بون نبدا وديال هلكني واغال تي في كسو دوادا وررك عالم كاي كو سوماليدا قودبدا اوغو واوين اد وركا ايغا كو داو دونتان وها كاميدا تيردا مشرحين تا اسكو ديوان غليسي ترتنكا دورشدا مدحوينها سوماليا او كرو دافي 20 حبنود مغعيدودا ايا نيدلن وداغ دونا كلوما لوغو دحدحادينيو احمد كراش يسعيدني oo ka bilowday magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe aadan madoobe oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya gudiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib is-caslaadii xilbanbeeray hadaba waa kuma shakhsiga la magacaabay warkeena ayaan idinku soo gudbi doonaa dawladda Masar oo warka soo saartay weerarkii askarta badan ku geeriyoodeen Al-Shabaab ku qaadeen saliga ciidamada Aatimis ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelada Dhexe qodobadaas iyo qodobo kale oo faafasan ayaad warkeenu ku daawo doontaan ee daawadayaal marka hore subscribe ino saara barteena YouTube ka sidoo kale like iyo follow ino saara barteena Facebook ee Ogaal TV waa hagaag daawadayaal aan ku bilaawne madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xilligiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markala doonaya in dib loogu doorto xukunka isagoo qaatay galabtay shahaadada musharaxnimada madaxweynaha Farmaajo ayaa amnigiisa iyo xarunta nabadgelyada aad loo sugey koox iyo intuu ku sugnaa goobta oo xarunta golaha aqalka sare iyadoo gudiga isku dhafka labada aqal doorashada Soomaaliya ee diwaan geliyeen musharax Farmaajo ayaa kaga madceliyay howlaha gudiga ee wadaan isagoo ka rajay in doorashada uu ku beegan 15ka bisha in si xasiloonida ku dhacdo madaxweyne Farmaajo ayaa rabay inuu noqdo markii ugu horeysay madaxweyne laba jeer isku xigta taariikhda Soomaaliya xukunka qabta balse waa la ogaan doonaa markii la tago teenada Avisioni Maxamuud Axmed Shaasha Ogaal TV Muqdisho waxa maalintii labaad magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta aqalka sare si habsami looga socota diwaan gelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya ku dhawaad 25 musharax ayaa ilaa hadda isku diwaan geliyay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyagoo shahaadada musharaxnimada ka qaatay gudiga iska dhafka doorashada madaxweynaha u qaabilsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya diwaangelinta musharaxiinta ayaa shalay ka bilaabatay magaalada Muqdisho waxaana musharax ugu horeeyay diwaangeliyuhu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed guud ahaan waxaa shalay diwaangeli ilaa 10 musharax oo kala Shariif Sheikh Axmed Daayir Maxamuud Geelle Xasan Cali Kheer Cabdu Qadir Cusuble Bishaar Haaji Cali Cabdullaahi Cali Xasan Cabdunuur Sheikh Maxamed Cabdiraxmaan Cabshakuur Warsame Abdikirin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal diwaangelinta musharaxiinta ayaa si socota maanta iyadoo ilaa hadda is diwaan geliyeen Xasan Sheikh Maxamuud Dr. Saciid Ciise Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Axmed Ducaale Geelle Xaaf Mahad Axmed Diiriya Muqtaar Maxamed Siid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Jamaal Axmed Ibraahim Maxamuud Daahir Aweys Ridwaan Xirsi Maxamed Umar Cabduqaadir Axmed Fiqi Nu'maan Sheikh Umar, Muqtaar Axmed Siid, iyo Fosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah weynada kaliya ee xilligan xilka u taagan waxaa sidoo kale filayaa in isdiiwaan geliyeen musharaxiin kale oo ka mid ah madaxweynaha haatan xilka haya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaalad ku dhawaaqay in markii uu tartamayo xilka ugu sareeya dalka musharaxiinta ayaa lagu xiray shuruudo ay ka mid yihiin inay bixiyaan lacag isku diwaan gelin oo gaaraysa 40,000 yen heesan saxiixa 20 xubnood oo taageersan iyo soo gudbinta barnaamijyada siyaasadeed oo qaran doorashada madaxweynaha ayaa la qorsheysan yahay inay teenada Avisioni magaalada Muqdisho ka dhacdo xadda soo aadan oo taariikhdu ku beegan tahay 15ka bisha May ee ku jirno sanadka 2022ka hadii sida qorshaha ayaa u dhaqan galo jadwalka doorashada waxaa soo gabagabeynaysa dib u dhac 15 bilood oo ku yimid doorashada madaxweynaha iyadoo mudaxleedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhamaaday bishii Febraayo sanadkii 2022 dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa gudiga doorashada madaxweynaha tobanaad jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku daray xubno cusub warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa u magacaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo ka mid noqonaya gudiga doorashada madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya magacaabista ayaa timid ka gadaal markii uu iskaga tagay gudiga xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah gudiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka ee qaabilsanaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya
gudoomiyaha guddiga iska dhaafka doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Qani Geela Maxamed ayaa bayaan ka soo baxay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu weesii hubinta cusub ee lagu soo daray guddiga doorashada madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane gudoomi waxaan si xushmad leh iyo qadarinna kula socodsiinaya in xildhibaan ka mid ah guddiga ka soo galay golaha shacabka ka baxay guddiga sabab shakhsi ah ogeed xildhibaanka ka baxay guddiga waa xildhibaan maxamed axmed maxamed beerey waxaana bedelay xildhibaan cabdiraxmaan maxamed shiikh sida lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka waa hagaaga daawadayaal weli waxaa daawanaysaan wararka ogaal tv markaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland axmed cilmi cismaan karaash oo wadhagtooyin magacaabis iyo xilka qaadis kugu jira soo saara dhowaan ayaa dhalisay khilaaf ballaaran oo hareeyay dowlad goboleedka puntland xilli madaxweynaha maamulkaasi ku sugayaa muqdisho isagoo u sharaxan xilka madaxweynaha soomaaliya shantii bisha mey ayuu kusimaha madaxweynaha puntland xilka qaadis ku sameeyey saddex ka mid a golaha wasiirada maamulkaasi isagoo sidoo kalena saddex wasiir kale u magacaabay joogooyinkaas balse ilaa hadda lama oga dhaqangaalka isbeddelkaasi guddi ka kooban 12 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka puntland ayaa magaalada boosaaso kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha puntland axmed cilmi cismaan karaash si xal uga gaadhaan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne deni maxamed axmed cabdi xirif oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee la kulmay madaxweyne ku-xigeenka in puntland tahay baarlamaan islamarkaana arrimaha jira hoos loo dhigo una madaxweyne ku-xigeen ku laabto magaalada garow wuxuuna maxamed axmed sheegay inay socdaan weli kulamo looga hadlayo ayaha maamulka puntland markaana dowladda masar ayaa si kul u cambaareysay weerarka al-shabaab talaadii lasoo dhaafay ku qaaday saldhigga ciidamada midooda afrika amisom ku leeyihiin deegaanka ceel baraf oo hoos tagta degmada mahadaay ee gobolka shabeellada dhexe weerarka ayaa waxaa ku dhintay diladada oo ka tirsan ciidamada burundi oo ka tirsanay howlgalka midooda afrika atmis kuwaasoo ciidamada dowladda ka taageera dagaalka lagula jira al-shabaab war qoraal oo soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda masar ayaa waxaa si tacsitiinaayale loogu diray dowladda iyo shacabka burundi sidoo kalena qoysaska dhibanayaasha waxyeelada ka soo gaartay weerarkaasi bayaanka ayaa carab ku aadkay in masar ay galab taagan tahay ciidamada howlgalka midooda afrika atmis ee wajahaya dhammaan noocyada weerarada ee al-shabaab masar ayaa sheegtay in si buuxda u taagasan tahay dagaalka atmis kula jiraan sidee xasilooni loogu soo dabaali lahay soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka weerarka al-shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada burundi deegaanka ceel baraf ayaa waxaa ku dhintay askar fara badan oo u dhashay dalka burundi iyadoo al-shabaab sheegay inay ku dhinteen in ka badan 170 askari guud ahaan daawadayaal halkaas ayaan ku soo gebagabeyeynaa warka ogaal t v aad ka daawanayseen amaana allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.